kulankan ayaa waxaa looga hadlay doorka siyaasadda dhalinyarada ay ku leeyihiin dalka waxaana ka soo qayb galay dhalinyaro fara badan oo ku sugan gobolka Banaadir kulanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho goobtu ku dhacay kulankan ayaa waxaa ku sugnaa dhalinyaro fara badan waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada maanta ka soo qayb gashay kulanka looga hadlay siyaasadda dhalinyarada ay ku leeyihiin dalka ayaa waxa ay sheegay in ay jiraan dhalinyaro fara badan oo ka soo baxay jaamacadaha dalka una baahan in la siiyo jaanis dhanka siyaasadda waxaana sidoo kale ay sheegeen in muddo ay ku taamayeen in ay mar ay ka soo muuqdaan siyaasadda Soomaaliya mustaqbalka Afrika waa iniga waxa annaga maxay hadan farxad noo ah maanta inay dowlad Soomaaliyeed ay jirto dhalinyar ay joogto baritoole midowga Afrika ka qayb gali doonta sidaa ka mid iniguna inaad waddan kale aad joogtiin oo iniguna taageertiin walaalihiin Afrikaka waxay u sheegtay Naciimo waan tagi doonaa gobolada insha Allah waxaan ka rajaynaynaa fursad xili doono dhalinyarta kale ee gobolada joogta inaan la kulanno waxaan leenahay doorka oo siyaasadda dhalinyarada sidee aga qayb qaadan karaan siyaasadda dhalinyarada ama geedi socodka hanaanka dowladeed dhalinyarada waa xoog loo baahnaay waad ogtihiin dadkan adiga wax u barateen markaan ka bacdi in la samato bixiye waay haddii wixii ku horreeyay dalkan xoog iyo waxa lagu joogay wax aan maxay ahayd qalbiga bini'aadanka ama aan ogoleyn oo gaab la geliyay musqarnigan gaab ku jirnaa waa ujeedin haddaan nahay dalka Soomaaliya musqarnigaas waxa la geliyay isla weyni iyo isyaasin iyo isku dulqaad la'aan iyo aan la geliyay maadaama aad wax barateen adigoo ah dhalinyaradii Soomaaliya aad wax barateen waxaa la rabaa aqoontiina iyo cilmigiina markaan wixii ka dambeeyay dalka Soomaaliya inaad ku daadihiisiin xilligan ayaa dalka Soomaaliya waxaa ku sugan malaayiin dhalinyaro kuwaasoo aqoon u leh inay hoggaamin karaan dalka laakiin lama siinayo jaanisada ay ku hoggaamin lahayeen dalka. Sharmaarka Washington, Star TV, Muqdisho.